طوال غيبتنا غيبت أفراد وركوا على دنا عندنا سيادة عالم كودان دنيا اللي توان كيبيشي ويا وسيفتي ده وش نغبر برامج كني حلو شد دنيا برامج كده إني كلا سطح ضاها دمان يبرامج كده حيسا على هودان هرفر دي تي في أيام بلارينا إسلام كان وجود بني فضلا سيدو كلا دوان دو دو وين هالك كبل عبط وانا حربنا هنا دمان تينا هرفر دي تي في كوسو بيرتان إسلام كان طبعا سكوت دان هولا أن كوبلا بس كان قرر يسيب دحين تشوب بايدن كتلك أمريكا كايا وحلو كل إنسان يهي بده حدا سعودي أرابيا وكتر محمد بن سلمان كي وكبر وريج تري أيوة والله شجع إن دود ذكر بن سلمان يا رحمة طيب بايدن ورر أي تبين ينقار كم دور بعدين تطلع كسعودي أرابيا وكم دي هي غيبتها العربية أو قابل صن إنجليزي يا شجع إن محمد بن سلمان والله كرب مقصدي مستر تشوب بايدن إسلام كان ودي سببته وأقدر يجيو إيش يقار أما أقدر يجيو مركزه أرين قار وحوي ياري طبعا دلكي تمال قشاق شيء أو شجع إن وريال بدن أدون كل قدري سببته لكن سدول صلاط وصدايت هاي من خلدن وحوي كلا شجع مستر بن سلمان إن لما أنت كي كيس قشاق شيء كحول دو رن محكمة الله صاري إسلام كان أي حكام تو أي قرسي وريسي إدم أي سي أرين تاسي لغانا فرح شي وحالا شاك إن شو بايدن لكن سي أسو أشي سوكو ما يشاك كان مركو رون شاكادا ووفري أرين تر أي إيماني سيئد وضد بضان وها يداع وقل إنسان كوري أشي أي وباقي إن شو بايدن إنو صلقكم من مستر بن سلمان لأنك كلا كلان كي أساق أي أي لياشان سلمان بن عبد العزيز أي وحي أمو قتي إن أي كوض هلين أرهما دورة وحالا شاك إن دور هشيس تر ببالك غاري ومدو كمدي هاي أي لأرهما دينا تكنولوجيا دا أرهما دينا حرير كوميونيكيشن كي سيدو كلا كورو قادس تا أرهما شدالك يولاد دلك سي مريكن كايا شكتي إن أرهما دينا عارهما شدالك اللقا وضا هلين una muuqatay iyo in la isku soo dhawaaday ayadoo shirku ka dhacay xarunta salaam ee magaalada ku taala Jidda ee bada casaaran markii uu soo dagay madaxweynaha dalka Mareykanka waxa la arkay iyadoo uu soo dhaweenayo gudoomiyaha gobolka Makkah kaasoo loo diray soo dhaweyntiisa iyadoo la sheegay in booqashada madaxweynaha dalkaasi aysan ahayn booqasho rasmi ah balse ahayd booqasho galana ka hor intii sanimaan Saudiiga wuxuu kulan gaar ah la soo yeeshay madaxweynaha Falastiin Maxamuud Abbas oo daanta kala beddel kulan soo kulmay kadib markii uu idlaystay shirkii kale uu la yeeshay Israa'iiliyiinta Maxamuud Abbas ayaa sheegay in uu markay noqoto arrimaha dhinaca nabadda ay diyaar u yahay magaalada daanta kala beddel ku taal Beitlaham ayaa la sheegay in ay hayd meel ay ku wada hadleen Abbas iyo Biden wuxuu sheegay Mr. Biden in uu doonayo inuu marka la hoosta ka xariiqo taageerada uu Falastiiniinta siinayay iyo inuu 100 milyan oo lacag ugu diiq doono maamulkaasi balse intaas wuxuu ku daray in dawladda dalkaasi aysan marnaba hawo yaraatay aysan ka gaman gaabsan doonin wuxuu ugu yeeray wada hadallo inay dib u furmaan Maxamuud Abbas ayaa sheegay in wada hadalladu ay ku imaan karaan nabad isku soo rasmi ah sidoo kale in arrimaha qaar ka dib wada hadlo ayadoo taas ay jirto ayaa dawladda dalka Shiinuhu waxay uga digtay Mareykanka inuu arko gobolka bariga dhexe meel kubad lagu ciyaaro ama garoon kubadeed oo ay ku tilmaameen inay taas noqon karin ma noqon karto daara ay yiraahdeen iska barnaan oo cidi doonta ay dhigaad karto bustaha isla markaana halkaasi kama jiro faraab ay yiraahdeen awoodeed afiyanka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi shir jir ayuu ku qabtay magaalada Beijing Wang Wenpi ayuu u sheegay warfadiyanada intaas wuxuu ku daray xalay oo jimcaha ahayd in ay arrintaasi ay tahay mid ay doonayaan kol kale inay hoos ka xariiqaan mar kale aan sheego ayuu dawladda dalkaasi uma aragto dhaqdhaqaaq kumana ka toomi karto Biden madaxda joogta ayuu yiri bariga dhexe Biden dhaqdhaqaaqiisu ma noqon karo inuu gobolka u qaato meel ay ka banaantahay waa in loo dhageystaa wadamada oo dhan sidaas si la mid ah dhanka kale waxa uu sheegay in gacanka Pacific iyo dhulka kale ee badweynta Pacific ay ka mid tahay dhammaantooda ay ku jiraan gacan ammaano oo la jeedo in dawladda dalkiisu ay mas'uul ka tahay qaybo badan oo ka mid ah dawladda dalkaasi Shiinaha iyo waliba dawladda Russia labadooda waxay isha ku hayeen dhaqdhaqaaqa madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayagoo aad uga walaacsan in ay wax ka bedesho xiriirada markaasi lagu tilmaamay kuwi ugu mowqifka wanaagsanaa wadamada carabeed ay sanadka qaataan kolka ay timaado qiriya qirta wadamada qoodaha isku yihiin dhanka kalena madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in ay dawladdiisu ay ogaatay in dadka reer Turki ay yihiin dad xal adeeg leh kadib markay ka yimaadeen kana hortageen mu'aamaradii ugu weyneed qarnigan 20aad ee casri ah ee dalkiisa lagu qaado maalintaas asoo weenka xal ahaa xusayay maalinta maalinteedii muddo markaasi 6 sanood ka hora markii la isku dayay in Afghan military dalkiisa lagu dhufto Afghan military 6 sano ka hor 15kii bishii Luulyo habeenkii 16kii soo galay xal oo kale ayaa waxa uu sheegay in ay ahayd arrin mu'aamaradii ugu weyneed ee qarniga dalkiisa lagu soo qaado wuxuu ku tilmaamay dadka muwaadiniin daryeela dawladnimadooda isla markaana ilaaliya ay yiraahdeen dalkooda kana ilaaliya dadka isheeyo wataan
dhaqdhaqaaqa feeto iyo waliba dhaqdhaqaaqyada kale ee YPG ayuu ku tilmaamay iyo PKK inay yihiin kuwa turki ismoodaya laakiin se dalal shaya u shaqeynaya kuwa soo doonaya in dalkooda dib u celiyaan markii ugu horeysay sarkaal sare oo Mareykanka ka tirsan ayaa qiray in weerarkaasi uu ahaa mid dimuqraadiyada lagu weeraray ayadoo Mareykanku dhowr jeer diiday inuu arintaas si weyn u cambaareeyo safiirki hore ee dalka Mareykanka u joogay dalalka Turki iyo dalka Iraq James Jaafari ayaa ku tilmaamay in ay arintaasi ahayd mid laga garaabo runtiina ah ayuu yiri in dal ka mid ah gaashaanbuurta NATO lagu soo duulay oo ay ahayd in ay laga dhidhiyo wuxuuna cambaareeyay falkaasi oo sheegay inuu ahaa fal ay soo qaaday kooxda argagixisada ee farqaaqa feeto ayuu sheegay intaas ku joojinayaa dawashada qiimaha leh fadlan ku soo biiri istaqbaalka kale iyo Horfadhi TV waxa gina amaanala